alkasam ayaa afka furotay islamarkaasina sheegtay inay dukum daakum ka dhigtay ciidamo badan oo ku jiray xaafadaha marinka khasa sidoo kale alkasam waxay sheegeen in ay gubeen todoba taangi ciidamadii saarnaayeen ee ay halkaasi ku gubeen ciidamada israa'iil ayaa qiray in toban askari looga dilay toddobo kalena laga dhaawacay dagaaladii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga marinka khasa waxayna sheegeen in ay u badnaayeen saraakiil uu ku jiro taliyaha qaybta ee guutada golaani ciidamadaani ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey dilka sideed uu ku jiray taliyihii guutada saddex ii tobanaad ee guutada coloni tomer marka lagu daro hogaamiye kooxeed ka tirsanaa guutada saddex i tobanaad oona lagu magacaabi jiray roy sida laga soo xigtay mareegaha falastiiniinta oo kasoo xigatay afhayeenka ciidamada gumaysiga ee yahuudda war qoraal ahi uu soo saaray ayuu ku sheegay in sideedda askari ay ku dhinteen iska hor imaadi iyo weerare gaad ma ahi oo ay ku soo qaadeen guutada alkasam garabka militari ee xamaas oo ka dhacay xaafadda shujaaciya ee magaalada gasa ee waqooyiga marinka kasa ciidamada israa'iil ayaa ku dhawaaqay in la dilay laba askari oo dheeraad ahi oo mid kamid ahi uu ahaa taliya ka tirsan guutada yiftah oo darajadiisu ahayd kornel kuwaasi oo lagu dilay dagaaladii shujaaciya ee marinka kasa haddaba sidaa u jeeddaan yahuuddi ayaa kihanaysa in saraakiil iyo korneello sarsare ama hogaaminaya guutooyinka marinka kasa ka dagaalamaya halkaasi dukum daakum looga dhigayo waa guulo waaweyn oo u soo hoyatay mujaahidiinta ka dagaalamaysa gudaha marinka kasa wabseed caan ahi oo ka soo baxa yuhuudda oo soo xiganaya ilo wareedyo militari oo ka tirsan ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in dagaaladii ka dhacay xaafada shujaaciya uu ahaa mid dhiig badan ku daatay wararka ayaa intaa ku daraya in aysan suuragal ahayn in duqaymo dhanka cirka ahi lagu burburiyo guutada shujaaca ka dagaalamaysa ee xamaas waxaana inta badan ku yaala xaafadda shujaaciya dabakhyo waa weyn oo aanan la deganayn isla markaasina guutada alkasam iyo sidoo kale guutada lagu magacaabo altufah ee halkaasi duqaymo xooggan ay ku soo gambanayaan dhismaha dumay halkaasina ay dukum daakum ka dhigayaan ciidamada gumaystaha ahi xamaas oo ka hadlaysay dilka saraakiisha iyo askarta ka tirsan gumaystaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in mujaahidiinta guutada alqasam ay oofiyeen ballanqaadkoodii ahaa in kasa ay ka dhigi doonaan qabuuraha sahyooniyadda ama yahuudda waxa ay intaa ku dartay in warka ka soo baxay ciidamada gumaysiga ee lagu dilay toban qof oo u badnaa saraakiil ay caddaynayso heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha iyo fashilka soo gaaray madaxda maamulka iyo ciidamadooda si ay uga hortagaan awoodda iska caabinta ee dadkaasi guryahooda ka dagaalamaya daqdhaqaaq ayaa sidoo kale yidhi israa'iiliyinta waxaan u sheegaynaa sahyooniyadda in hoggaankiinna fashilmay uusan wax tixgelin ahi u haynin nolosha askartiinna waxayna yidhaahdeen qof kasta oo askari ah oo la soo qaldo halkaani waa qabuurihiisa taasna farriin cad ayay ugu dirayaan shacabka yahuudda oo maalin kasta ilmahoodii oo askar ahi halkaasi dukum daakum looga dhigayo geesta kale guutada alqasam oo ah garabka militari dhadhaqaaqiska caabinta xamaas ayaa sheegtay in dagaal yahanadooda ay la beegsadeen toddoba taanki iyo laba gaari oo ciidan ahi madfaca lagu magacaabo alyaasiin boqol iyo shan iyo duqaymo ay ku garaaceen gawaari badan oo marayay waqooyiga marinka qaanyuunis sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in saldhigga militaria israa'iil ee raciim lagu beegsaday weeraro gantaallo ahi halkaasna xasuuq ba'an ayay ka geysteen ciidamada xaq udirarka ahi ee alkasam si kastaba ha ahaatee guulaha ay gaarayaan alkasam ama xamaas ayaa isasoo taraya saacadihii lasoo dhaafay haddii laysku geeyo saraakiil badan iyo taangiyo badan ayaa halkaasi laga gubay laguna dilay dhinaca kale wakaalada wararka e b ayaa sheegtay in kooxda xuutiyiinta ay beegsadeen markab shidaal oo ka babanayay calanka jasiiradda marshalkaas oo ka yimid dhanka hindiya kuna sii jeeday marinkasuways waxaana saarnaa shaqaalo hubaysan oo ilaalo u ahaa wakaaladda oo soo xiganaysa sargaal maraykan ahi ayaa sheegay in markab dagaal oo maraykan ahi uu soo riday diyaarad daroon ahi oo looga shakisanaa in ay soo direen xuutiyiinta islamarkaasina halkaasi ay duqayn ka gaysteen saakay xuutiyiinta waxay laba gantaal ku dhufteen markab ganacsi oo marayay gacanka badda almandab balse ma aysan dhicin bartilmaameedkii ay lahaayeen sidoo kale wakaalada wararka ee royters oo soo xiganaysa qoraal ay soo saartay shirkadda ammaanka badda ee ingiriiska arbacadii maanta eheed ayaa sheegtay in dooni dheer ay soo saarnaayeen rag hubaysan ay ku soo dhowaadeen laba markab oo ka shiraacday xeebaha degedda xudayd ah ee badda cas ee yemen si kastaba ha ahaatay xuutiyiinta ayaa weerar xooggan ku harqinaya markab kasta oo baddaasi soo mara dhaqaalaha yahuudda ayaa hadda dhul ka galay islamarkaasina waxaa la sheegay in malaayiin doollar ay khasaarayaan maalin kasto fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya ururka xuutiyiinta afhayeen u hadlay ee militariga dhadhaqaaqa islaamiga laguna magacaabo ansaarallah xuutiyiinta yahyo sare ayaa xaqiijiyey in markab norweyn laga leeyahay oo kusii jeeday israa'il lala beegsaday gantaallo aad u fara badan mastar sare ayaa sheegay in ciidamada badda ay howlgalkii militari ku qaadeen markabka istirinta ee laga leeyahay dalkaasi norweyn kadib markii shaqaalihii la socday ay diideen inay joojiyaan islamarkaasina gantaallo culus ayay ku harqiyeen horay ayaan u sheegnay in xuutiyiinta ay cunuqabateen xooggan saareen xeebaha dalkaasi yahuudda islamarkaasina markab ka soo bixi kara ma jirto mid ku xidhan karana ma jirto shalay ayay ahayd markii ay bursadeen maraakiib badan oo halkaasi u socotay islamarkaasina gebi ahaanba ay ka carareen adduunka ayaa af labadii yeehay ururka maraakiibta norweyn ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday markabkayna uu yahay horumar khatar ahi oo aan la aqbali karin oo ku saabsan xaaladda ammaan ee maraakiibta rayidka ahi ee badda cas si kastaba ha ahaatee xuutiyiinta oo garab xooggan ka helaya iraan ayaa awooddeeda la dhayiilsan karin waxaana la leeyahay inay haystaan daroono aad u fara badan iyo gantaallo riddada dheer islamarkaasina haddii ay doonaan markabka dukum daakum ay ka dhigi karaan dhanka kale ciidamada yuhuuda ayaa talaadadii ku dhawaaqay in labaatan askari lagu dilay marinka qasa isla markaasina dagaal xooggan uo halkaasi ka dhacay raadiyaha ciidamada israa'iil ayaa sheegay in tirada askarta lagu dilay dagaalka marinka kasa ay ka dhigan tahay shan meelood meel tirada askarta lagu dilay howlgalkii dhulka kuwaasi oo tiradooda ay sheegtay ciidamadu israa'iil inay gaarayaan hadda boqol toban yo koow askari taa oo ah mid runta ka fog idaacadda oo soo xiganaysa ciidanka ayaa sheegtay in saddex iyo toban askari ay ku dhinteen rasaasta ay fureen ciidamadooda kadib markii si qaldan loo aqoonsaday in ay yihiin mintidiinta falistiiniinta ahi waxaana ay ku macnaysay in qaar ka mid ahi ay ku dhaawacmeen rasaasta cirka laga soo riday qaarna ay ku dhaawacmeen rasaastii laga soo furay dhanka dhulkaahi ciidamada yahuudda waa ay qalqaleen ayaga ayaa askartii iska laaynaya isla markaasina waxa ay u malaynayaan ururka xamaas cdd meekalsooscd guutada alqasam ciidamada mujaahidiinta ayaa todoba gaari oo kuwa dagaalka ahi oo isugu jira madaafiic iyo agabka lidka gaashaaman kula beegsaday xaafada shujaaciya ciidamada mujaahidiinta ayaa beegsaday gaari nooca dagaalka ahi oo ay la socdeen saddex ka mid ahi shaqaalihii ama askartii ciidamada mujaahidiinta ayaa iska hor imaad dhex maray ciidamada gumaysiga ahi oo isku dayey inay halkaasi usoo tallaabaan hase ahaatee taangigii ayaa la garaacay halkaasina khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamada mujaahidiinta waxay la beegsadeen qoriga r b j ga ah sahyuuniyadda ciidamada mujaahidiinta ayaa dagaal culus kula galay dhowr deegaano oo aan waxba lees ku reeban waxaana la xaqiijiyey in kow iyo toban askari oo ciidamada sahyuuniyadda ahi halkaasi lagu xasuuqay dhanka kale kanaalka labiyo tobanaad ee isra'iil ayaa sheegay in dad badan oo israa'iiliin ahi ay magangelyo ka codsadeen burtugal dagaalka ka socda marinka kasa kadib gantaallo har iyo habeen lagu garaacayo caasimadooda iyo magaalooyin badan oo ka tirsan yuhuuda kanaalka labaytoban ayaa sharaxay in ay ka faa'iidaysteen ku dhawaaqista purtugal ee u ogolaanaysa in ay helaan fiisaha magengelyada maadaama ay ku filan tahay in la haysto baasaboorka isra'el si loo helo ogolaasho ay ku joogaan purtugal oo ay si sharci ah uga shaqaysan karaan sida laga soo xigtay telefishinkaasi yahuuddo idil wa ay qaxayaan maanta ogow adduunka ayay u yihiin qaxooti burtugal oo ah gaajo ayay maanta ku qulqulayaan magangelyo ayay u doonanayaan yahuudda waxaa xaqiiq noqonayso in dagaalkani ay ku jabeen dhinaca kale ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in ay bartilmaameysadeen goobaha ay ciidamada israa'iil ku sugan yihiin agagaarka jalalam iyagoo xusay in ay sidoo kale bartilmaamaysadeen fahiisimaha madaafiicda israa'il ee khirbad maar iyagoo ku nunuuxsaday khasaare xooggan ayaa halkaasi laga arkayey sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya qaraxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacaya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka